بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا ملك سودنا على ذلك جوكتان ومركلة يو ايرو تي في وحن دلنا هاي جمعة ونكسن قفل باب مرتبطة يا مقام كيسة أيام كل سلام لنا وحن يدوش وتمنينا برنامج اي نكونتي كاها لنا حالة دقود قبل كدقدو يو دورشوين كا صوماليا او إمكا معلمهان دنبه ميلا حساسية مرايا برنامج داني انت بدن وكوان كو يفتي منا سياسة يا أرماها كجرة gudahan dagaalka Soomaaliyeed. Maanta barnaamijka waxa ay ugu martiya Dr. Ahmed Farax Duale oo kamid ah aqoonyahanka Soomaaliyeed kana soo jeedo goboladaasi Jubaland ama gobolka Gedo fadhigiisu yahay dalka Denmark. Sidoo kale aqoonyahan Cabdi Shire Asad Jiicoo oo asna kamid ah aqoonyahanka halkaana marar badan aanu ka wareysanay ahna nin inta badan u doodo xuquuqda dadka madow iyo dadka laga tirade badan yahay dalka Mareykanka ayaa maanta barnaamijka ugu martiya. Soo dhaweyn kadib waxaan ku soo dhaweynayaa Dr. Ahmed Farax Duale su'aashayda koowaad mudana waxa weeye bal taariikh kooban waxaad naga siisaa marxaladii uu soo maray gobolka Gedo iyo xaaladihii ku xeernaa. Soo dhawow. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waa dhowahayaad khayr ilaah ku siiyo. Waxaan salaamayaa adiga iyo inta Soomaali ah oo dhageysanaysa ama daawanaysa programkan. Si aan toos u galo waqtiga oo inagu yaraaday daraadiis, gobolka Gedo taariikhiyan waa gobolka qura ee Soomaaliyeed oo aan weligii ka hor imaanin dowlad Soomaaliyeed oo jirta tan iyo markii gobonimada la qaatay. Sidaa oo ay tahay ayaa waxaa nasiib darro ah ahna nasiib darro joogta ku ah gobolka Gedo oo gaar ku ah inaan dowlad Soomaaliyeed aanay weligeed tixgelinin gobolkaas sida gobolada kaleeto oo Soomaaliyeedna aanay uga helin qaybta Soomaalinimo ay ku leeyihiin, ha ahaato waxbarasho, ha ahaato infrastructure ama se dekeda maxaa la yiraa gegi diyaaradeed oo loo dhiso, ha ahaato maxaa la yiraa horumar kaleeto, wadooyin, dekedo, iskuulo, beero horumarineed oo dhaqaalaha gobolka lagu dhiso. Gobolka Kano waxa uu ka duwan yahay gobolada Soomaaliyeed oo dhan, amase weligii tan iyo markii gobonimada la qaatay ba la gacbidixaynayay. Taasuna waxaan ku timid baan leeyahay ogolaanshaha amase wadaninimada Soomaalinimo jacaylka aan gobolkan shacabka ku noole aanay weligood ka hor imaanin maamul iyo dowlad iyo xukun Soomaaliyeed. Taaba waxay dhashay in aan waxba la iska saarin mas-uuliyad ah in uu ahaado gobol aad moodaba inaanu ka tirsanayn Soomaaliya. Cadow baa ku soo duula, waa burburiyaa, wax kastuu ku sameeyaa, lalama hadli jirin. Hadda maayahandaba waxaad moodaa dhowr bilood intii ah in un at least ciidan Soomaaliyeed la geeyey, intaa oo ah waxtar weyn u ah gobolkan, sidii asagoo ah gobol waddan kale oo dowlad kaleeto u soo magaranayso gurmato ay daafacayso. Weli waxaad moodaa gobolka Gedo in aanu ahayn mid xuquuqdii waddaninimo ee u lahaa dowlad kasta oo Soomaaliyeed oo dhalata laga soo bilaabo 1960-kii markii gobonimada la qaatay ilaa dowladda haatan joogta in aanu weligii helin wax xuquuq ah. Waxaa la yiraahdaa gobolka Gedo waxaad moodaa in 3 dowladood baa ku dagaalamaya, balse tii uu asagu ka tirsanaa ee Soomaaliyeedu weligeed way ka horday gobolkan. Sidaa daraaddeed maantayna waxaanu markhaati ka nahay Soomaaliya oo dhan goboladeedii iyada oo ay doorashooyin ka dhacayaan. Gobolka Jubaland oo ay Gedo ka tirsan tahay waa la gacan bidixeeyaa, wuxuu ku jiraa dhibaato gaar ah, taasoo ay ka mid tahay in 10 sano oo gow ah in uu Axmed Madoobe oo aanu gobolada tan 3 ah Jubaland aanay dooranin oo dowlada shisheeye ay khasab ku caleema saarteen ilaa iyo hadda 10 sano weli u dulfadhiyo. Waxaa isweydiin leh
waxay ku dhacday arintaas haddeera loo dhan cusboonaysiiyey haddana inuu sii maamulo gobolka mar hadda laga joogo ee dhowr bilood waa waxyaabaha nasiib darada ah ee haysta gobolka Jubbaland oo dhan gaar ahaan gobolka Gedo oo ka duwan labada gobol oo kaleeto. Dhibaatadu ay uga weyn tahay, xaqraadu ay uga weyn tahay, tixgelin la-aantu ay uga sii weyn tahay. Marka gobolka Gedo waa dhibaateysan, dhibaato gobollada Soomaaliya ayna qabin buu qabaa. Hadda waxaa la leeyahay doorashadiina xataa hadda waxaad moodaa in laga reebayba oo mashruuc gooni ah loo sameeyey. Doorashada waan u iman doonaa mudane, doorashada waan u iman doonaa. Adigu waxa ka mid tahay haldoorka ama qoyaanka ee Jubbaland gobolladaasi ama gaar ahaan gobolka Gedo. Idinku ma isku daydeen arintan aad ka hadlayso inaad kala xaajootaan cidda ay qusayso in gacan bidixaynta iyo gacan toglaynta laga daayo gobolka? Wax badan baanu isku daynay markii Axmed Madoobe Itoobiya iyo Kenya ay caleema saarayeen Muqdisho ayaan joog. Uma aanay aaba yeelin in saddexdaa gobol ee Jubbaland odayaasheedii, oday dhaqameedyadoodii, ugaasyadoodii, suldaamadoodii 12 iyaga oo ah in ay aniga ila joogeen magaalada Muqdisho. Lama tixgelinin rabitaankii shucuubta Jubbaland. Gumeysi ayaa khasab ku soo saaray meesha. Tan iyo waagaana waanu ka hadlaynay, tan iyo waagaana waanu joognay xamar Muqdisho. Adduunyadaanu u bandhignay, dibaddaanu ka sheegnay, qaramada midoobay baanu gaarsiinay. Nasiib darradu waxaa weeye haddii dowladdii dalku aanay doonaynin ama ay ka indhasaabanayso dulmiga ka socda Jubbaland, dowladdii dalka lagu ogaa ee loo aqoonsaday inay dowladdiisii tahay, hadday dulmiga ka indhasaabato, haddii dowladaha dibaddu waxma qaban karaan, shacabkuna waa shacab dhulka ku nool balse dowlad ma ahan oo gobol ka go'ay waddankii ma ahan, marka lagama aamusin. Waanu ka qaylinaa rag iyo dumarba meel kasta oon joogno waan ka hadalaa, laakiin haddii waxa u baahan yahay qofku marka uu qayliyo ama uu dacwoodo ama uu gargaadasho uu istaago, wuxuu u baahan yahay dowladdii iyo dadkii dhegaysan lahaa. Dalama dhegaysto marka wayahay. Aad baad maastaan kugu soo noqon doonaa mudane Cabdi Shire, adigu waxaad tahay qudhaada aqoonyahan gobolka kasoo jeeda, in badanna ka hadla qodobkan aan weydiiyey mudane Bucaale. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaan asalaamaya umadda Soomaaliyeed. Mar labaad maysal adiga iyo bahda Aira TV waan kaga mahadcelinayaa, waana salaamayaa. Kadib haddii aan ku darsado gobolkanu sida uu Doctor Ducaale walaal la sheegay, waa gobolkaas muddada intaan la eg ay ka jirto dhibaatadu ayna kaga imaanaysa bulshadii Soomaaliyeed, haddii ay tahay kuwii ama mas-uuliyadda hayay amaba qaybihii kale ee bulshada Soomaaliyeed. Su-aashu marka waxay tahay gobolkani waa gobol dadka ku nool ay yihiin dad ah wadaniyiin diidanna gumeysiga. Waxaad la socotaa Soomaaliya in gumeystihii reer Yurub ay dib mar labaad u geliyeen gumeysi, ayna ogaadeen in Soomaalidu ay haboon tahay in ayada dhexdeeda isgumaysato, maadaama dadka bulshada Soomaaliyeed qarnigan hadda aan joogna joogtahay ay ku badan tahay ama ay madax martay qabyaaladdu oo iyo kuwa hadda iyagu hoggaanka u haya intooda badani oo siyaasadda ku jira xilligankan, islamarkaana aan oran karo haddee waa dadkii ku ilbaxay burburkii Soomaaliya oo ka qayb ahaa in la burburiyo Soomaaliya, haddii ama ay lahaayeen jabhado ama military amaba kuwa siyaasadda ku jiraay dad ah musumaasu. Marka waxaa wax aad loo dhibsada ah oo diiniyan iyo xizi labadaba aan ku habboonayn in qowmiyaddan oo la yiraahdo Soomaali maantay lagu sifeeyo ama ay tahay wax laga xishoodo markii aad tiraahdo anigu Soomaali baan ahay, lagu nisbeeyo dad
qabyaalad istaa oo ay qabyaaladu ku weyntahay iyo musmaasu oo ay dowladaha hadda maareeyay qarbigu ee galbeedku ay hadda dhaxalsiyeen in Soomaalidu aad arkayso dadku la anaga hadii aanahay qabyaalada reeban waxyaabahaas marka waxyaabaha dhibaatooyinka Soomaaliya ka yimid gaar ahaan gobolkani dadkii gobolka uu dhashay sida Dr. Ducaale uu sheegay haddii wali ma aysan goosan go'aan inay ka go'aan Soomaaliya Soomaaliyadii wax loogu dareyna wada socota systemkan Soomaaliya hadda loo sameeyay federaaliga ah iyo wax dhan iska waxa iska created waxa sameeyay dowladaha qarbiga ah ama la heer goboleedka ama heer degmeed kale oo ah dowladaha dariska dowladaha gobolka hore imaaraadiska iyo dowladaha European Union ka looran karo oo ayagu inta badan noo sameeyay wax la yiraahdo federalism oo dadka Soomaaliduna dee aysan ahayn bulsho wali diyaar u ah wax la yiraahdo federaalka marka soo ururiyo waa gobol gobolada ugu weyn Soomaaliya gobolka labaad haysta resources fara badan oo ku filan marka ay haboon tahay marka dadka gobolka ku nool xilligan sidii mar hore aanu baleejka ugu gudbinay hadii aan nahay qoyaanada iyo dadka qurbi joogta iyo dadka intellectualka iyo qaybaha kale bulshada ee ka maqan gobolka sidii hore aanu wareysiga hore anaga iyo aniga iyo General Idris iyo aanu kal hore baleejka ugu gudbinay ana jecel inaan uga mahadcelino jawaabista uu ka jawaabay ugaaska iyo dhamaan nabadoonada iyo sabadoonada iyo dadkii aqoonyanada gobolka ee ka maqnaa hadda gobolka ay galeen mar labaad waxaan ugu baaqaynaa hadii dawladdii dhexe ee Soomaaliya aan ognahay maanta heerka ay taagan tahay oo xukuumadda xilgaarsiinta inay Soomaaliya gaarsiiso doorasho xor iyo xalaal ah ee uu hoggaaminayo Ra'iisul Wasaare Roble ay ku guuldareysatay inay dalkii ka gaarsiiso doorasho hadda ay sanadkii labaad marayso haddana aad moodo dhaqdhaqaaqa socda ay tahay bahda lixaad meesha lixaad waxaan ugu yeero oo Soomaalidu ay tiraahdo sida tawxiidkii markii dib ku dhaco international community meeshii ay ilaahay markii hore ka baryi lahaayeen ilaahay oo Roble si ama dhibaatada naga qaaday oran lahaayeen ay leeyihiin meesha caalamkan soo gaarto haddana waxa socda waxaad aragtaa oo ayaa international community-gu aad moodo inay barashar gareynayaan marka dibka Soomaaliya jira waxay tahay waa dadkii Soomaaliyeed oo ayagu aanan la baday kadib burburkii lagu qasbay lana galasiyay inay musuqmaasuqaan kaalmada caalamiga ah loo keeno ama cashuurii ay qaadan lahaayeen xaraashayna dalkii kuwa hadda xukuumadda ama xukuumada intooda badan ee ugu yara qolistada siyaasadda waa aragtay kuwa diyaaradaha saaran si aan fahansanayn ra'iisul wasaare ama madaxweyne Soomaaliyeed oo international airport ku qaabilaya yuftucul dad cashuur laga soo qaaday oo aysan u baahnayn oo ay kaliya tahay inay u maamulaan waxa dadku ay haystaan iyo resourceska ay haystaan inay tahay u maamulaan marka dadka noocaas ayaana dadkii hoggaaminaya marka gobolkaanu dhibkaasu qabaa waxayna tahay xilligan dadku ay u istaagi lahaayeen isla markaana ay qabsan lahaayeen danahoodu oo ay markaas ka madax ay markaan qabsan lahaayeen shirka ayna u yartaan dadka tartamaya gobolka ay soo galaan gudaha lana qabto shirkii loogu yeeray dawladda dhexe iyo ra'iisul wasaaraha gaarsiinta loogu talagalay inuu gaarsiiyo Soomaaliya doorashada inay yimaadaan gobolka haddaysan imaan marka laga gudbo oo ay tahay dadku inay soo doortaan dadkooda aan laga sugin cid kale waxba laga sugin baran uu qabaa way hay aan waxaan u yeeraya Dr. Ducaale su'aashayda labaad sidaan la socono doorashada Soomaaliya meelaha xasaasi ayay marayaan dad badan oo Soomaaliyeed waxay maalin walba arkaan gobolka Gedo oo laga goos adeegayo inay doorasho ka dhacdo gaar ahaan xaruntiisa magaalada Garbaharay ra'iisul wasaaraha ayaa marsi hore soo yimid oo soo ogaaday xaaladda gobolka iminka gudiga la soo diray la yiraahdo gudiga xal u raadinta ama qiimeynta in Garbaharay lagu qaban karo doorashada mudane gudigan muxuu yahay maxaa laga filan kara maxaysa tahay ujeedadu waad mahadsantahay waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah maanta inaad anagana weydiiso ummada Soomaaliyeed oo dhamina ay is weydiiso ra'iisul wasaare
محمد حسين روبلي أسرع إيه ديليجيشن هو تج أيها تجي قبل كجدو مجال هذا قربهاري ساي أوسو إيجان أوسو حقيقيان متى هاي مجال الوقوع من كرو دورشو وحيلن نقدين أركتي إيو وربحين عد أو أي أيق اللفتر رئيس وزاره ولفتيسو كور بحيي إن أي تجي قربهاري مال نبدأ أو دورشو الوقوع من كرو أنا غلنتا هالكاس أيانو oo fadhiinay oo laga sugeeyay arintii inay sidaa ku fusho haynu ognahay inta meelood oo doorashadu hadda ka dhacday at least saddex kamid ah iyadoo ay xabadu ka dhaxayso ayaa doorashadii lagu qabtay oo saaxay waxa leeyahay garow dagaal ba ka socday ee meesha la yiraahdo ee maxaa jira beledweyne ciidamo isor taagan ba ka socday waxa aad iyo aad u ah wax aad u qariban oo dulmiga saldhigiisu u yahay ra'iisul wasaarihi iyo dawladdiisi hadii ay tageen magaaladii gobolkii ay soo arkeen nabadda iyo diyaarka sida loogu yahay in doorashada meesha lagu qabto oo aanay inaba hayaraate wax qulqulata ee shaqaaqo ayna ka dhicin kana soconin muddo dheer oo aan ka yareyn shan sanana aanay wax alla abuurtay oo nooca uu ka dhicin waxa la yaab leh isla ra'iis wasaarihi asagu indhihiisa kusoo arko reportka ka diyaarsaday inuu maanta yiraahdo guddi cusub baan u soo dirayaayo waxaan soo baareynaa meesha xaaladeedu sida ay tahay si aan u xaqiijino in wax lagu qaban karo waa dulmi waa dulmi adduunyada meel uu ka dhaxo oo looga dulqaadan karaa ayna jirin ra'iisul wasaaraha waxaanu ka sugaynay reegado iyo jubbaland ay ka sugayeen welina ka sugayaan saddexadnimo ah oo soomaalinimo ah sida gobollada soomaaliyeed oo kaleeto in loola dhaqmo gobolka gedo iyo garbahaare waxa ka soo bixi kara guddigan ayaa di weydiisay guddigan la soo diray waxa hadda muuqata oo nu ognahay waxa la yiri hal xaraanuhu niris xalaal ama dhasho guddi dulmi ku socda oo lagu soo diray iyada oo dulmi weyn loo geysanayo ummadda loo soo diray wixii ka soo baxaano dulmi unbay noqonayaan saas ayaan anigu aaminsanahay ummadda soomaaliyeed oo alla ka cabsiga leh soomaalinimadu ku jirtaana sidaas oo kaleeto ayay u arkayaan gobolkay doonaan hadda ganaadeene soomaali badan baa ka hadashay arrinta tan soomaali badan baa ka hadashay farmuuqooyi ilaa meesha ugu hooseysa soomaaliya in dulmi lagu wado garbahaarey iyo gedo iyo jubbaland gebi ahaanba sidaa daraaddeed waxa kasoo baxaya sugaynaa ma ahan wax ummadda soomaaliyeed qancin kara gedo iyo garbahaareyna iska badaa wayahay isla su-aasha intaadan ka bixin dhowaan dhowr cisho ka hor ugaaska guud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa ra-iisul wasaaraha la kulmay arrin badan baa la gorfeeyey arrintaana waxay gogol u xaaraysay in hawsha lasoo gunaanado oo garbahaarey xuquuqdeeda iyo doorashadeedaba yacni dib loo eego wafdigaana ka dambeeya oo maanta Kismaayo ilaa iyo shalay joogay shirna ku qabtay marka maxaa xagee wax ka qaldan yihiin maxaa looga maxaa runta loo abaali laaya xagee sababta ka quruunsan tahay meel keliya ayay ka quruunsan tahay oo ah meesha wax waliba ka hadlaysan yihiin oo dulmiga cad oo loo bareeraya maxaa waxay qofku haddii uusan lahayn qowl wax alla waxa maamul ah oo sameeyaana waxay noqoni dulmi maxaa waxay ra'iisul wasaaraha soomaaliya maanta waxaa weeyaan ballan baa lala galay madax soomaaliyeed odayaal soomaaliyeed oo gobol dhan mathalaya ayaa la galay heshiis dood dheer kadib wax walba la isla falanqeeyey waxaa lagu heshiiyey hawshu inay sidii loogu talagalay heshiisyadii hore oo lasoo dhameeyey oo asagu kasoo afjaray markuu tegay garbahaarey in lagu wada hawsha ballantaasaa lagu heshiiyey waana lagu soo kala kacay marka ra'iisul wasaare Roble inuu iminka guddi cusub oo meel uu ku salaysan yahay aan la aqoonin kasoo dabadiraa waxaa weeye ka tilaabsasho iyo burin ballan kasta oo maaragtay loo sameeyey waddankan iyo ummaddan soomaaliyeed
kuwii hore oo baydhabo la jabiyay, kuwii dhuusamareeb la jabiyay, kuwii hadda Villa Soomaaliya Muqdisho lagu soo galay oo ay la galeen Duqaasha iyo Ugaasaduna waa la jabiyay. Ra'iisul wasaaraha ayaa su'aashaas mudan in la weydiiyo oo uu macneeyo. Ujeedadiisu waxay tahay ma wax ka duwan in uu maaragtay dadkaas la gacan bidixeeyo miyuu ka dabacsan yahay, mise go'aankiisa ayaa ah ra'iisul wasaaraha iyo kooxdiisu in ay si ay waxay adeegsadaanba ay hor istaagaan oo ay magaranaysaa dulmi ku sameeyaan gobolka Gedo iyo Jubbaland oo dhan. Marka wixii ka soo baxa isaga unbaa mas-uul ka ah qowlkiisii ayaanu anagu haysanaa iyo heshiiskii la galay hor iyo heshiiskii la galay Ugaaska iyo delegationkiisii intaaba hadduu ka leexday. Haddii waxa weeyaan arrintaasu waxa weeye dulmi waddanka iyo waddaninimada iyo Soomaalinimada iyo Muslimnimadaba dembigu ka gelayaa waa ka bax wayahay. Mudane Cabdishire, dad badan oo Soomaaliyeed oo aqoonyahanna ah waxay ka hadlayaan dowladda Kenya inay faragelin weyn ku hayso arrinta doorashada Jubbaland, gaar ahaan Gedo. Waxaa social media lasoo dhigay warqad ka timid wasaaradda arrimaha dibadda oo ay ku qoran yihiin waxyaabo badan oo lid ku ah madax banaanida dalka Soomaaliyeed. Arrimahaasi wafdiga fadhiya Kismaayo, labada aqal ee loo yiri waxay ka kooban yihiin Jubbaland, shirkoogaasi waxaada markaa isu geyso maxsuulka ka soo baxaya ee ku wajahan in arrintan xal loo helo maxay tahay? Faisal, waa mahadsan tahay. Waxaad xata ka filan kartaa markii aanu ka hadalno qaabka hadda ra-iisul wasaare mudane ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u maamulay doorashadii dalka. Waad garan kartaa waa de qaab iska maaragtay aan waafaqsanayn shuruucdii iyo qaabkii doorasho ee dalku ku jiray, gaar ahaan marka aan u gudubno Jubbaland iyo deegaan doorashada Gedo. Marka laga hadlo waxa aad maaragtay looga maaragtay xumaada ah in ra-iisul wasaaruhu uu de laba af ku hadlo oo ah guddigii hadda u dambeeyey ama Ugaaska iyo wafdigii uu hogaaminayay dhaqanka iyo arrimaha dadka siyaasadda ee joogay markaas loo kulmay xamar, oo ayna ku heshiiyeen markaas in uu dardargeliyo doorashadii, inuu mar labaad magacaabo guddi. Dee waxay la mid tahay qaabkii dowliga ahaa uu maamulayay Soomaaliya kana bedela, oo ahaa in doorashadu ay noqoto qayb qof walba uu maaragtay ku xisaabtamo ama wax ka sameeyo. Su-aashu marka waxay tahay degaan doorashada Gedo waad ogeyd waxay ku timid heshiis lagu gaaray 17-kii Sebtembar 2020-kii shirarkii dhuusamareeb 1-2 kii lahaa baydhabo kii u dambeeyey oo hadda markii u dambeysa lagu galay xamar. Marka waxaa aad wax loola yaaba ah de ma jiro wax system dowli ah oo hadda Soomaaliya maanta ka jira. Doorashada xilligan hadda imaan doontana anigu ma filayo hadda labada baarlamaan ku tilmaantay oo jooga ama uu la shirayo guddiga hadda uu ra-iisul wasaaruhu soo magacaabay. De waxaad ogtahay qaybti u horreysay oo hadda lagu qabtay Kismaayo dhammaan se u dhammaayeen xildhibaanadii uu Axmed Madoobe magacaabay waa kii diyaaradda saaray, wuxuu geeyey meesha la yidhaahda Kenya. Marka haddee waxyaaba aad loola yaaban in xildhibaan Soomaaliyeed oo la rabo inuu gobol maamulo, dabcan dadkaas waa dad la haystayaala weeye. Marka maxaa lagu daro Axmed Madoobe naftarkiisu ama kuwa hadda aad ku sheegayso oo ama matal ama madaxweyne ku-xigeenkiisa, waa sax madaxweyne ku-xigeenka iyo dadka guddiga hadda u dhashay Gedo waa dad sax Gedo u dhashay weeye, laakiin last 10 years ma aysan tegin Gedo. Mana filaya xoriyad hadda caawa Ismaayeel kaga bixi karaan ama ku hadli karaan. Marka dhibaatada Soomaaliya haysata ayay ka mid tahay oo ah maamul goboleedyada Soomaaliya maanta ka jira waxaad ogtahay badidoodu waa maamul goboleedyada ninka maamul goboleedka joogay uu iska maamulo 49 uu diyaarad saaran yahay. Marka anuu aragtay ahaan waxaan qabaa xilligan hadda ah magacaabista ra-iisul wasaaruhu uu u magacaabay guddi inay dib u soo eegaan waa raad gadasho weeye ra-iisul wasaaruhu ah uu ku sameynayo dadka iyo arrimaha siyaasadda.
وحان أرنتاس هور استاجستي إسكالة هدي أي دولة تدعى ورزل وزارها أو لا دورتي إنه قارسيو دور شعري حلالة صوماليا وبالمري شروع دي أكود كي كسوة بحي بينابو تضويت مركز سبتمبر ونو سمرهب إيو شروضيه رزل وزارو هسا قرأت كيس قرالة دي أمغطبتي وكهالي مركي يعني وهذا دي بودا قيسانو وعاو شيء كلي أنا تاع قبل وقولنا بضمن قبل كصوماليا ونشي يا جماعة كلي أو هبين ما سحري أنت هاد أو حسوسا كره أنت وحكم كخبطي لما أنا والمرك شعب كهاد يغف شعب أبوها مركا وعن قبى جدي جاسو وجدي أنا وافق سنين دستور كا وعن أنا وقبى مركا وجاسكا ينبضون هذا يجوا كم هالسن إماتن كهاد يكسكسون غدين قبل كوانو قلنا نهري وقعد صني وعن قبى هنا يقعد عن جدي جاس إسلام مركا أنا أي سجان dadkii loo doortay arimaha doorashada gudiga guud ee arimaha doorashada iyo in raisul wasaaruhu sidii shalay u balan qaaday oo u yimaado gedo loona fuliyo accord kaasu kama bedelana accord ka lagu qabto Dayton oo ah dalka Mareykanka iyo shirkii lagu qabtay UK kama bedela shirka maanta in gedo ay ka mid noqoto doorashada labada deegaan doorasho ee Soomaaliya loo magacaabay waxaan markaa halkaan rabnaa inaan baaq u qadirro marka koobaad dadka ku nool gedo hadii dawladdi masuuliyadda ay ku feel garowday ee xukuumadda xilligan ee hoggaamiyey ra'iisul wasaare roble oo loo doortay in Soomaaliya gaarsiiyo doorasho oo ku feel garowday inuu doorashadii lahayd gaarsiiyo labadii deegaan doorasho waa in uu gaasku la wareega masuuliyadiisa asaga iyo dadka dhaqanka ee lehna wadoonada samadoonada culimowdiinka ururada bulshada qaybaha kala dalan haweenka inay qabtaan shirki ay shalay ku baaqeen una yeeraan dadka doorashada ay gedo ee hadda ku sugan xamar iyo qaybaha kale oo rabeen doorashada galaan inay ugu yeeraan inay yimaadaan gobolka kuna qabtaan doorashada uguna baaqaan mar labaad dawladda oo ra'iisul wasaaruhu hoggaamiyo iyo beesha caalamka oo ah double standard waliba European Union oo anigu aan doonayo dhibaatooyinka ka jirta Soomaaliya maanta waxa masuulka ah heedaha European Union ka ayaa masuulka ah oo ayagu corruption ka jira Soomaaliya saldhig u ah arintaas muddo badan ayaanu ka aamusnayn kama xishoonayno meel dow iyo meel fogba waxaanu gaarsiineynaa in lagu dhaqmo sharciga oo ah accordkii lagu heshiiyay 17 September nusum rep 1 2 3 shirki dowlad goboleedyada ay ku galeen oo aha lagu heshiiyay in ay doorasho ka dhacdo laba gobol laba goobood gobol walba geeda kaba bedela arintaasuna waxaan ugu baaqayna ugaaska nabadoonadiisa iyo samadoonadiisa ku sugan hadda gobolka iyo cid kasta oo u dhalatay gobolka maqnaa mar labaad gobolka ayaguna ay galaan dadka u taagan doorashaduna ay gobolka galaan halkaan lagu qabto shirka looguna yeero beesha caalamka walada ugu tunka weyn oo anigu hadda ka midka ahay dawladda Mareykanka waxaan ugu baaqayaa heedaha arimaha dibadda ee dalka Mareykanka in ay ilaaliyaan sharciga not in kaliya ay sharcigu ahayn accordka Dayton kama bedela accordka Dusamareeb kama bedela accordka Baydhabo waa in lagu dhaqmo sharciga lana fuliyo sharciga waxaan tiigsanaynaa inaan u qabano looyaro isla markaana aanu empower gareyno dadka gobolka ku nool isla markaana loo baaqo jaaliyadaha kale ee Jubaland shirki fidsanaa ee aha doorashada marka laga baxo in dadka gobolka Jubaland ay ka tashan ayadooduna waanu dhiirigelinaa in sidii hore ee gobolka gobortoora gobolku bal qaadi loo qabto dhaqaalahuna ay bixiyaan dadka u dhashay gobolka ee ganacsatada magrub joogta leh wayay aan gabagabadii aan Dr. Ducale su'aashayda aan barnaamij ku soo afmeeray waxa weeye aan saadaasho socoto hadii ay dhacdo in la yiraahdo garbaharay doorasho lagu ma qaban karayo oo ay sidaasi la sameeyo marxalad ama xaalad abuur maxaa idin qorsheysan maxaa sa sameyn doontaan insha Allah aan inta aan taagelin waxaan rabaa inaan adkeeyo oo kabo walaalkay Asad si inta uu ka dhawaajiyay oo dhan oo sax ah xildhibaano
dad uu ku sheegay Axmed Madobe oo asagu doortay oo uu ku magacaabay inay xildhibaano Soomaaliyeed yihiin halkii loogu diri lahaa tababar iyo magaranaysa wadatashi caasimada qaranka Muqdisho ayaa waxaa loo diray Kenya Nairobi uu u diray diyaarad u saaray yay marti u yihiin oo u tageen dowlad shisheeye ciidamadeeda sirdoonka wasaaradooda arrimaha dibadda ayaana tababar siinaya la yiri waxaa tababar siinaya xildhibaanadii Axmed Madobe uu Soomaali yiri waxay u yihiin xildhibaano ka soo galay Jubaland ayuu waxaa tababar siinaya sirdoonka Kenya Kenya oo ah xadowga koowaad ee Soomaaliya maanta waa mid aad iyo aad looga xishoodo oo qaraar oo fool xun weeye xishood darra ka dhacday meeshaas waddaninimo xuma ka dhacday meeshaas marka anigu taas intaas aan ku kabayaa walaalkay intii uu yiri waxaan kaleeto oo kabayaa oon aad u sii adkeynayo tashkiilinaya weliba haddii guddiga kan uu roob le hadda sameeyey oo ah dabamaryada iyo khiyaanada haddii ayba yimaadaan gedo waxaan rajaynayaa bulshada gedo inay yiraahaan maya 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 nooma imaan karaa waxaa wacay waa guddi dulmi kaliya u socda sidaasu markay dhacdo gobolka gedo madaxdiisa ugaaskiisa nabadoonnadiisa iyo inta waxgaradka ah oo dhan waxaan kula talinaynaa oo aanu aad iyo aad u goorinaynaa in ay doorashada qabtaan iyagu magaaladoodu waa u nabad dadkay dooran lahaayeen waa u joogaan xildhibaanada raggii isu soo sharaxay iyo gabdhihii way wada joogaan inay intay doortaan markaas ay geeyaan Muqdisho ayna geynin Nairobi ama Saad sababa ay geeyaan Muqdisho markaas aynu aragno bal doorashada dadka gedood ay soo doorteen dadka gedood dadka ay soo doorteen xildhibaanadooda balha loo diido baarlamaanka Soomaaliya markaas dacwaduhu adduunyada dhanna way gaari haddana wayba gaarsiisan tahay wax cusub haddaan sugayna maahan marka waxaanu sugaynaa waxa weeye kow guddiga beenta ah ee magaaladabada ah ee laga soo diray Muqdisho ra-iisul wasaaruhu soo diray horta waxaan leeyahay reegyado reer garbaheer ayaa diiday inay yimaadaan magaalada haddiibase ay yimaadaan si nabadgelyo leh intay diyaaradooda u saaraan ha yidhaahdeen walaalayaalow naga taga maxaa waxay waxay qori lahaayeen horaa loo qoray imaashaha kan ma ahan inay wax eegaan ama ay run ka sheegaane wax qoran xaashid diyaarsan bay jeebka ku sitaan ama taalaba xafiiska ra-iisul wasaaraha sidaa daraaddeed markay yimaadaan kolley waa un dad Soomaaliyeed iyadoo aan waxba la yeelin diyaaradooda inta la saaro ha la yiraha bas orda iska taga dabeetana doorashooda ha qabsiin reegyado sidaasaan anugu ku talinayaa aad iyo aad baad umahadsantihiin inta ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkeena maanta aan kaga hadlaynay doorashada iyo xaaladda ku xeeran gobolka gedo martina nagu ahaayeen dr axmed faarax ducaale jooga dalka denmark sidoo kale cabdi shire asad jiico oo asna jooga dalka maraykanka iyo dhammaan daawadayaasha qadarinta leh ee onlineka ku jira oo toos u daawanaya waxaanu idin leenahay dhammaantiin guuleysta.